Hey, I didn't swear, but caught a saw. The Mia Kahai, then be a deed, and that Ariana Kalamane, then we go and Mukahora like a Hortaga, Ambalaga Dabataga. We would hay and that's never had Lay Rayan Lanola. What Kalamane? Naba Nahino Mahora Ture Naharista, or Nugulka do Hajro di Danoshe, Nasri Yanaste Hanamahan Navadla Tugahe, Manada Fada do Never Sharkin Nafoi, or Hotel Guerrero Gadai, Marky Golan and Afada Casoda Madden, a kid of Safa the Lofasai, or Roberto Gabi Horri. Marka aad Afrika ku nooshahay uma baahnin in taleefankaaga aad gambayeel ku xiratid sababtoo ah mushkiladaha magaaladaada ka jira iyo kuwa nafsadaada haysta kugu filan inay ku kiciyaan Roberto Mugabe intan Yurub abaaru ka dhicin miyuu hadlay war kala maanay maran halay faruur ciriday iyo falaga meeraya xidigaha maran fiiriyo aad u falanqeeyay la fajay fariinta heliyo falki ii baxay isku foogan loo faqay allo yaa xafaansiya fili falka aashaqo meegu soo fadhixun yahay aan maqli jira abdul aadin waliba ku tabtay in dibaato nagu filane faraqaan ku heyna walaana waxaan maqli jiray fiid meerta duushay fariinta ida qaado hafurfurin adoon arad nabadan filayne ku caalool fayoobeyn war walna weynay hees nabad laguma helay hadaalina warara waxaa loo yiri aleen laguma faa'ido ninkii fiidka dhigayo ma faal baabi intala adoon filasho waayabe war kala maanay waxaan kala la yiri niman yahay xaqiiqada markii daaha laga qaadi sideeda runtii beenta loo kala ilaalshaaye dadka qaar ma noolaanayaan san isleeyahay dhimashada lafteedina waa la isku haystaaye waxa maanta lagu faanayaa dhowr kun baan dilay hayashay dadka nimiyagu waa isunayaan in wasiirki reer baadiyuhu maanta kala gaaro oo la isku sii fiirsan baan ku codsanayna war wasiirki reer miyiga miya la magacaabay warmiyo waa dambeeyay magaalada xalmalooya war Soomaaliye ee wax ka socdaba war kama haysane Raila Odinga maanta waxa la yiri wuxuu dacwada gudbiyay maxkamadda sare dokumentiyadiisii dacwadana wuxuu ku rartaa la yiri baabuur weyn oo UD ah marka waxa laga baqayaa shanta sano William Ruto la doortay inta maxkamaddu dokumentiga dacwada Raila akhrinayso inay dhamaato war adiga Soomaaliye war ka hayne in hadda kor madaxa ku dhacay ayay in kale isqabteen oo yiri madax ma noqo haysid markaasoo wuxuu ku hanjabay hadoo madax noqdo inuu xiraayo kii kalena wuxuu yiri horta inta madax ka noqo hayso soo xur ahaa maayo haa uu yiri markaasoo yiri ugu filan war madaxuhu nin qaba humir malaha la yiri Raila Wandiga warqadaha oo baabuurka xamuulka ku raray xagee u wadaa war waxaan malaynaya dacwada inuu ka soo bilaabay doorashooyinkii aabihiis looga guuleystay iyo dilkiisi oo guuldarada hadduuba aabihiis ka dhaxlay muxuu la dacwoonayaa ayaa ku haysta waxaan maqli jiray geel badan haddaad leedahay gacanta deeqeer gaadiyo adooga ka badan gaari karimays aniguna waxaan maqli jiray sumadii awowiyo sanjiwaa ma guuraan ilaaw halgankii aabayaashan aan ugu qadin langi aw ka dhisi dul dhiga mandaaya wa dheegi jiray warana waxaan maqli jiray ninku ekaada aabihi eed male ma la afjigeen warwar ma haysana ra'iisul wasaare xamse wuxuu yiri ashabaab yaa anagu wada noolaan karimayno aga war ra'iisul wasaare ma hadare ma ayagaba noolaan raba war ra'iisul wasaare wuxuu ka wada adaa waa noloshaada oo galayn tiisa la diida warwarka ra'iisul wasaare xamse idinkaan dhageysanayna wuxuu yiri al shabaab waa abnaa jahannam ciyaalkii naarta waxaana xaqiiqa ah in dadka soomaaliyeed loo baahan yahay inay ogaadaan in kuwii dilay cumar bin qadaab cismaan bin cafaan iyo saxaabadii wanaagsanaa aysan innagana dhaafaynin arrinaha kuwii sayidina cali dilana wallaahi kuwaas la mid ma ahayn war xataa kuwii qarixi soo bageysa wallaahi iyaga ma ahayn war haddaba kuwa hotel xayaa dadku ku xasuuqay soo iyaga ma ahan war awlaadininku adaabtan iyaal dambi ma leh warwarka way iga dhexgashayna ra'iisul wasaaruhu wuxuu yiri dawladdu isla xisaabtan bay samaynaysaa qof kastana mas-uuliyaddu hayaa lagula xisaabtamaya mana dhici doonto qof mas-uuliyaddiisa gabay inaan sii daawanno war haddii la xisaabtamo xaaladdu sidaan waa dhaamaysaa xamsahaadoo xilkan qabto kuma xuujeesno xaaladan xamsahaadoo xilkan qabto kuma xuujeesno xaaladan warafayeenki ra'iisul wasaaraha farxaan maxamed jimcaale miyaa shirib bilaabay aga war ma kalamaan buu soo booqday war ra'iisul wasaaruhu yaal nayla xisaabtamin ma dhihine cid kasta mas-uuliyad haysta ha lala xisaabtamuu yidhi nin kastoo hilloo dhiibay waa in lala xisaabtamo xisaabtamo waa
aryaanaha nin waliba xisaabba uga furan hawsha loo xulaye iska xagaasi xaaran cad iyo waaxad kaba gooye nin xil qaaday eed qaatruntaa laga xajimoone nin xil qaaday eed qaadiyey hooy hooy maad ka wadaa haddii lala xisaabtamo dadka xilalka loo dhiibay xanuunka xal loo heli lahaa raagta xanaftii war ra-iisul wasaaru xukuumadda uu bixiyey danqaran miyaan dalka iyo dadka difaacaynin dood badnidina hey danqaranay deebaa kece dadku waxay raabaan daryeel danqaranay deebaa kece dadku waxay raabaan daryeel war anuguna waxaan dhihi lahaa duul xun lama dugaalsadee dalku wuxuu rabaa difaac warmayaha warmahaysiin culimmadii ayaan tan la waayey godadkay ku jiraan sheekh mukhtaar rooba baa ka soo bixiyey shalana meel fagaara ay ka hadleeno waa cambaareeyeen wixii hotel hayaad ka dhacay wasiirka diinta iyo awqaafta mukhtaar roobowna waxau yidhi ilmaha la soo qaldaa waxaan u sheegaa shabaab inaan uga aqoon badanahay waxaana leeyahay nimanka idin soo qaldaaya ilmahoodii qaar dibadday wax ku bartaan qaarna dalkay jaamacada ka dhigtaan hal nina cunugiisa isu soo qarxi yidhaana ma jiro warnimaa ilmaha hadday waana qaadanayaan sheekh roobow waa yaqaanaa shabaab war sheekh mukhtaar roobow wuxuu yidhi shabaab si kasta intay yeelanay soomaaliyan falka fulin waayeen sababtoo ah shacabkii dowladaas ku duuban haddii la midoobana waxay samayn karaan ma leh war sheekh roobo waxaa kale uu yidhi fursadaad ku toobad keentaa baad haysataane ka faa'iidaysta wargooyin shacabka dowlad deegaanka soomaalida iyo askartu iyagoo isku duuban bay iska celiyeen cadowgi dawaadna aragtaan oo gabdhihiina wa kuwa askartii geesiyaasha ka naqaysanaya war sheekh mukhtaar roobo ou mansuur wali kula eray wasaaradaha dowladda iyo masaajido ka dhex yaalan inoo aadanka ka dhex weeru waari ummatu dhongiyo waa isku duuban ilaahay inoo intoon basheenan odowgu ilaahay inoo ka gobadoona ku tuugan id alli idi dhibku hayson haliinkoog nagadan horta mukhtaar roobo dagaalka shabaab dhab buu ka yahay baa la yidhiye wasiirka gaashaandhiga maxaa looga dhigi waayey maanto kalena madaxaana furan miyaad ka xanaajin rabtaa warwar ma haysiine ra-iisul wasaare xamse waxaa la yidhi beledweyne u socdaa wuxuuna u tegayaha la yidhi inuu dhiirogeliyo ciidamada iyo maamulka dagaalka ku jira oo macalin guddoomiyahoodii horkacayo war saraakiil itoobiyaan aho puntland tegay waxay dhaheen waxaan ka wada hadalnay la dagaalanka al-shabaab hordana miyaa madaxweynaha kiidan lafta garaha ku nagada itoobiya warwar ma haysaana waxaa maxkamad la soo saaray dadkii ka dambeeyeen sheekh xasan lugbuur dilkiisa wasiirkii cadaaladda ee koonfur galbeed waxayna noqdeen baa la yidhi dad darisna la ahaa ehelna la ahaa ayuu asagu dhaqaalayn jiray nin walba hoostaada iska fiiri war qof ishiisa ridaya qofna uma asxaan falo war ilmaha kuwa aabahood dilaan la arkaye ilaahay ha nabadbaadso war tugo kula taaltartaada ma weydaa la yidhiye salaamo naqso aryaanaha samigay cabdullana waxa uu yidhi hoow qofta waxay qaabaleheed qarsaysaa waa qasaaradaas qofta waxay qaabaleheed qarsaysaa waa qasaaradaas waxaa kaloo la yidhi gurigu miiskaa soo gaala waleen laa soo gaaraa ciima gurigu miiskaa soo gaala waleen laa soo gaaraa ciima ahay